wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland maanta soo gaaray magaalada Buurama ayaa waxa uu si rasmi ah u daafuray masaajidka Geed Goblo oo dib u habeyn casri ah lagu sameeyay waxana munaasabadan lagu daafuray masaajidkani ka soo qayb galay dhammaan culimada diinka kala duwan ee gobolada galbeedka Soomaaliland odayaal iyo waxgarad iyo bulshada qaybaha kala duwan iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada iyagoona dhammaan bulshada kala duwan ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay ka mahadceliyay qaabkani cusub ee loo dhisay una mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahani waxaan halkan markii hore aad ugu faraxsanahay xafladan qiimaha badan leh ee aynu maanta ku furayno masaajidkeena Geed Goble aynu ku furayno aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay iyo marti sharafta karaamada leh eeyna soo takriimtay ugu horeeyo wasiirka waqaftiye diinta marka horta booska ma buuxin doonaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa booska inaan buuxino oonu ka sii fiicnayno oo talaabada wanaagsan nagu horreysay mid la mid ah ka sii fiican baa ilaahay idinkii aanu qaadno cilmiga lagu barto waxaan kala ballan qaadayna in masaajidkaasi goob laga faafiyo khilaaf xumaan ceeb inaanu noqonin waxaan ballan qaadayna in manhajka ahlus sunna wal jamaaca iyo madhabta shaaficiyya diinta dalku haysto ay tahay asalka meesha lagu dhigayo ragan taariikhda ka qoray buu ahaa iskii kulkulisi masaajidka masaajidkan waxa la aasaasay 1920kii markii magaalada la aasaasay 1920kii ee magaalada Buurana ay ahayd doktor dhammaantii muwaadin waan salaamayaa waan idin ducaynaa masaajidkaasi inuu Ilaahay nooga dhigo masjidkii barakala uu nooga dhigo sidaa waxaan u sheegayna waa masjid kolkii hore bilowgiisa in ay dhisay laakiin umada oo dhan ka wada dhaxeeyo waxaan leeyahay ragii dhisay Allah barakeeyo ragii dhisay Allah barakeeyo intee wax gashatay Ilaahay dibigiisa ku dhaafay inta innaguna ku teeno masaajid badan oo waxa jira maanta cireeri wadooyinka lagu tukanayo ha lagu daydo waxa weeyeen masaajidku maanta makaanatu masjidku makaan weyn buu kaga jiraa fiirisla islaamka saayid Geed Goblena waxaan ognahay dhamaanteen maasha Allah in cid walba Ilaahay intu uga qoray ay ka cilmiga manbuu cilmigu ahaa الصلاة لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أول إله ومهد له إله إسلام نمضى إنه قلن معي أي مهد له مهد إلهي كسكو رنهانتي مسجد كان يتاريخ ديسا يس انتس بدلو سومري sheekhu baladka ayaa inoo tilmaamay waa masjidkani run ahaantii waa horumar ku soo kordhay magaalada ilaahay garantiyay inuu shacabkiisa dadweynaha maaragtay dadkiisa inay qurxiyaan guryaha ilaahay ayaa mahadleh inay noqoto masjid diinta ilaahay lagu gargaaro lagu quweeyo taasaan soo dhaweynaynaa dhammaan masaajidda kale ee maarta gobol ku yaalana ugu dambeyntiina waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland Sheikh Xamud Khaliil isagoona u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahani cusub ee masaajidka Geed Goble wuxuu fudayay nolosha u fudayay masaajidada oo ahmiyaddaas ay nagu leeyihiin dhammaanteen waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta aad ugu dadaalaysa masaajidka insha Allah hoggaamintiisa haddii imaamka tahay iyo imaamada faraha badan iyo haddii mudarisiinta sidaa la sheegay khilaafkuma lagama ogola masaajidkanu sidaa la sheegay waa masaajid dadka u dhexeeya waa masaajid ku shaqeynaya calaamada kitaab iyo sunna manhajka kitaabka iyo sunnaha ayuu ku shaqeynayaa walibana fahamka salafka iyo fahamka maxaa ku rafiiqa shaaficiga masaajidkaas inoo bilaabo masaajidka lagu ku dayan doono insha Allah anuna saasal ku ilaalinaynaa ugu mahadnaqaynaa masaajidka masaajidku inoo gu furay si rasmi inoo gu furan yahay